وفتي بلارن وهو قايمين يوجو دومي كحجين ككامبين كدور شدة حسب كل مية جبل كسناك سياسي علي باشي حاتي محمود ويكو هلين يان حبنا ترى بدن وكتر سن جدي دا كامبين كحسب كاسي أيا كرمير بلارن وقيب كا والله دور شدة كسو جلا بحيي دجان دا كونفورت جبل كسناك وفتي كانوا هو قايمين يو سياسي علي باشي أيا سفر كودا عقتا كسو دجاي مقالو إنك في قفلي بود عدي كلال أرض يد دجان كم سكان ودمان توت كتر سن كونفورت جبل كسناك وحنا مركي وفتي kulmiye ay gaareen deegaanadaasi halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay waayeelka waxgaradka haweenka dhalinyarada iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi iyagoo waftiguna ay xariga ka soo jareen xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono deegaanadaasi waxayna sidoo kale goobahaasi taageerayaasha xisbiga kulmiye ugu qaybiyeen xilmooyin isugu jira astaamaha xisbiga iyo agab kale oo wax ka taraya dhanka wacyigelinta maanta waxaan halka u maraynaa u socda waxa weeye inaan idin sharaxno idin ka codsanno doorashada soo socota ee aynu gaadnay inaynu codkeenna wax ku kala bedelno aynu isku ogaano inaan xisbiga aynu ka tirsannahay ee xisbiga qaranka ee xisbi xaakimka ee kulmiye inaynu isku ogaano inaynu doorashada codka ugu rid waftiga xisbiga kulmiye ayaa sidoo kale ugu dambeyntii safarkooda wacyigelinta ku sii maray tuulooyinka Arda, Dibqarax iyo deegaanka Masagan halkaasii oo dhamaantood si diiran loogu soo dhaweeyay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag